gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani way weheliyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi ayaa habeenimada xalay kulan ballaaran hotel cadami ee magaalada ceyrgaabo kula yeeshay dhalinyarada magaalada madaxda gobolka sanaag ee ceyrgaabo waxana munaasabadaasi oo ay minister sare waxa maasad ku dheehantahay loo soo agaasimay ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sanaag mas'uuliyiinta garabka dhalinyarada iyo xubno kale ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolka sanaag ajendaha iyo waxa laga wada hadli doono iyaga inoo faahfaahin doona inagu waxaanu ka hadlaynaa doorka dhalinyarada gobolka Sanaag waxaanu suraysan doona shirkana waynu furayaan halkan fursadan uga faa'iideysanaya dadka ugu badan ee codka bixiya waa dhalinyarada iyo haweenka runtii inay idin gashaan dadaal intan ka sii badan oo ay idin mar walba qof waliba yiraahdo aan ba faa'iidni waxba hay farin in dadaalka la kordhiyo oo insha Allahu ta'ala aynu isbeddelka ku keensano farteena waxaanu doonaynaa inaanu inala xisaabtano anuna aadnala xisaabtantaan annaga waxaad nooga rabtaan wax weeye taageero iyo inaanu xisbiga garab istaagno kadibna aanu codka ugu badan jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo saarno garada waxaan ka codsanayaa inay kaarka qaataan si aynu u helo madaxweyne cusub oo aan kii hore ahayn si uu dalkeenu u yeesho horumar dhammaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka siman tahay duruufaha aan soo sheegay ee ah qabyaaladda shaqo la'aanta iyo taariibtaba fariimiina waan gudbin doonaa garabka dhalinyaradu wuxuu taagan yahay matalada dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland insha allah kuwaan matalayno ayuunbaad idinkuna ka midtiin sharaf hal mid baan ilaahay waxaan ilaahay isku duubni sameeya imaka waxay noo socotaa hawl qaran hawsha qaranka aynu ka qayb qaadano aynu codkeena ugu yidhina xisbigeena xisbi garabka xisbiga wadani uu ka duwan yahay labada xisbi ee u cidiyo kulmiyeen garabadooda dhalinyaro garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiyeen waa 17 qof oo uu magacaabay gudoomiyaha xisbiga kulmiyeen Muuse Biixi garabka dhalinyarada ee xisbiga wadanina waa garab dhalinyaro oo shirweyne lagu soo doortay gabagabadii munaasabadaasina waxa halkaasii ka hadlay xogayaa cadaaladda xisbiga wadani Barkhad Jaamac Hirsi Batuun gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhamme iyo gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daade waxayna yiraahdeen jaamacadii Sanaag oo maanta aanu soo aragnay oo qalbi xanuun iyo moraal jab badan ruuxaantii nagaga tagtay sababtuna waxa weeyaan marka heer jaamacadeed laga hadlayo campus bay jaamacaddu leedahay hospital bay jaamacaddu leeyihiin garoon kubadda lagu ciyaaray leeyihiin library bay leeyihiin adeega aasaasiga ardaynimo ayaa u dhameystiray tii kama raaday dhalinyarada Soomaaliland waxa haysta duruufo fara badan oo midba ay mid ka daran tahay oo dhamaantood u baahan in loo helo xal iyo maare kuwaas oo ka mid yihiin shaqalaanta tahriibta balwadaha iyo waxbarashada aan tayada lahayn xisbiga wadani qorshihiisu wuxuu yahay in dhalinyarada Soomaaliland ay helaan mustaqbalka asaagood ay ku nool yihiin dhalinyarada dunida kale in loo abuuro shaqo in loo sameeyo waxbarasho tayo leh inay helaan garoomo ay ku ciyaaraan in ay helaan fursado shaqo inay helaan cadaalad inay helaan cadaalad cadaaladdu waa ugu muhiimsana xisbiga taageeradiisu sanadka waxaynu ku goosanaynaa waa midoobayna waxaynu gobolkeenu manfaac u yeeshaa ayaynu ku goosanaynaa laakiin waxa la idin ka rabaa dhalinyarada idinka awoodiya idinka garbihii xisbiga ku duulaya waxa la idin ka doonayaa inaad geed dheer iyo geed gaaban iyo qorax iyo meel kasta fuushaan buur iyo banaan sidii xisbigeenu u guuleysan lahaa عبد الرحمن أحمد السرستار تي في مقالة عرقابو